شركان او لوغا هدليي سيدي لو سوداد كورين لها موادنين تو سوماليات كسوغان دلك سودان ايا لوغو قبتاي جرانك آدن عده اي مغالة مقودشو شركة ايا وحا قدوميني وزيركا اريمه الدبادة ايا اسكاشيغا عالميغا حكومة دا فدرالك سوماليا مدانا ابشر عمر هروسي وحانا كسو قيب غلي ارقيغا مدحبينها جمهورية دا فدرالك سوماليا اقابلسان سو قلوتيغا ايا حقوق دا عرورتا دنجير مريان ياسين حاجي حقيها جوك تدا وزارة دا أريمها الدبادة حكومة دا فدرالك سوماليا مدانا حمزة آدن حادو وكيلة دا حي أدها عالميغا ايكوهول غلا مغالة دا مقودشو وزيرك أريمها الدبادة يسكاشيغا عالميغا حكومة دا فدرالك سوماليا مدانا أبشر عمر هروسي ايا اوغو خرين كور بيحيي شركة اي وحيابها اوكو سوابسن يهي أساقونا شيغي إناي سيدك دقاه loo soo daaburi doona muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudaha dalalka Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya kuwaasi oo ka qararay dagaalada ka socda Suudaan maanta waxaan shir isugu nimi qayb ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay ee ka howlgala dalka Soomaaliya kuwaasi ay ka mid yihiin hay'ada UN OCHA hay'ada IOM UNICEF hay'ada UNFPA hay'ada UNHCR iyo hay'ada WHO oo dhamaantood ah hay'ado si aad uga shaqeeya waddankeena Soomaaliya ujeedada aan shirkani aan u wacnay ama aan u kulanay waxay ahayd sidii looga shaqeyn lahaa si dabana la iskaashan lahaa soo celinta walaalaheena Soomaaliyeed iyo muwaadiniinteena ee dalka Suudaan ku noolaa ee dhibaatada dagaalku ay saameysay ilaa iyo hadda dad kun qof ah ayaa kasoo gudbay xuduudaha qaar badan oo ka mid ah siyaabo kala duwan ayaa waddanka ugu soo laabteen oo cir iyo dhulba leh qaarna weli waxay noogu dhiman yihiin meelaha ka soo galeen waxaanu jecelnahay inaan ka shaqeyno soo celintooda ilaahay idinkii shirka iyagu muhiimaddiisa ugu weyn waxay ahayd sidii ilaa iyo hadda waxay qabsoomay iyo waxa caqabado aan la kulanay aanu is wadaagsan lahayn isla mar ahaantaasna aanu u qaadan lahayn sida ugu habboon ee ugu xasarada iyo dhibta yar sahlaysana in lagu guuleysto dadkaasi iyagoo dad qaba intaanu ka gaari karin in wada kala keeno waxaanu isku raacnay in dhammaan qolo waliba ay doorkeeda qaadato loona wada shaqeeyo si isku mid ah sidii loo soo celin lahaa dadka iyaga ah shirka waxaa kaloo goobjoog ahaa ergeyga madaxweynaha ee arrimaha sokolootiga iyo xuquuqda caruurta iyo howlwadeenada xafiiska ergeyga iyo sidoo kale talwadeenno kale oo ka yimi wasaaradda arrimaha dibadda Cabdullaahi Maxamed Jubaland TV Muqdisho